runtii farxad weyn bay ii tahay inaan la kulmo dhallinyarada gobolka saaxil, sidaa ka warqabnana Soomaalida dhallinyaradu waa tirada ugu badan, waxaa lagu qiyaasaa shacbigeenna in ka badan 700 inay dhallinyaro tahay, weliba dadoodu ka yartahay 30 jir. Walaynta ugu badanee codaysa marka la codaynta la eego hable iyo wiilalba, waa mujtamaca marka la eego waa qaybta ugu firfircoon, qaybta ugu aqoon badan, qaybta runtii ay ku dhisan yahay bulsho kasta waa dhallinyarada. Waxaan ka warqabnaa dhallinyaradu inay duruufo badani ku xiran yihiin oo markay dadaalaan ay jaamacadda dhammeeyaan inaanay helin fursado sare ay waxbarashada ku sii wadaan jaamacadda ama ay helaan shaqooyin. Dhallinyarada in badan oo ka mid ah waxaynu ognahay inay dalka ka baxeen oo ay tahriibeen markay rajo u muuqan weyday dhowey. Maanta waxaynu haysanaa fursad, haddaynu dhallinyarada nahay iyo haddaynu shacbiga nahayba, aynu maanta Soomaaliland wax kaga bedeli karo. Fursadaasi waxa weeye doorashaynu gelaynaa, waxaynu tijaabinay xisbiga kulmiye. Waa laga yaaba dhalinyarada dalka joogta dadoodu yaryar tahay inaan kala badhin, ayda codayn baa laga yaaba doorashadii hore, laakiin kulmiye shacbigu uu ku hungoobay ballanqaadyadii badnaa waxba kama hirgelin. Waxyaabaha ay udubku eedayn jireen waxaa ka mid ah inay iibiyeen hantidii qaranka, intaynu ognahayna 4 guri ama 5 guri udub ma iibin. Laakiin kulmiye wixii Ingiriisku inooga tegey horta waxba kamay tegin. Xukuumaddii kacaanka ee Soomaaliland ugu necbayd guryaha may taaban, waxay ku dartoo dhista mooyaane waxba kama iibsan, waxba kamay qaadan. Udubna waa laga yaabaa haddii la tiriyo tiriyo inaan 10 guri laga helin ma iibisan. Waynu ognahay in la iibiyey markii la iibiyey guryihii dowladda, iskuulo la iibiyey, laymankii bilay iskuul la iibiyey, berber waa ka waraysaano dhulkii ay ka mamnuucahayd in la iibiyo waa la iibiyey. Berber waxay ahayd meesha qulada dowladdu ama qaranku dhulka gacanta ku hayo. Maanta waxaanu ka warhaynaa in meeyarka ama deegaanku aanay dhulka bixin berbera, laakiin waraaqaha laga soo qaato Hargeysa. Waxaa ka warqabtaan meel bad qabtaa inaanay jirin, hadday warshad tahay, hadday deked tahay, hadday madaar tahay, hadday noobiye tahay, hadday kaluulo tahay, meel bad qabtaa ma jirto. Wadankuna waa labada mid, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday library tahay, meel hadda badbaaday oo yar tahay. Waxaa laga yaabaa dee wadankeenu uu korayaayo dowladdu dhul bay baahnaan doontaa, waxay noqonaysaa dee dhul bannaani ma jire in caasimadda laga guuro meel cusub aynu degno. Ama xafiisyada dowladdu ay kero noqdaan, taa miyaynu
taasi waxay imanaysaa markaynu codkeenna ku taageerno xisbiga wadan haddii ilaahay ka dhigo.